ciidamada kumaandooska ee Soomaalida oo ay wehliyaan ciidamada Mareykan ayaa howlgal gaar ah ka fuliyay xarun al-shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Generaal Cali Maxamuud Bagmadow ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska ee Danab iyo kuwa Mareykanka ay qaadeen howlgal qorsheysan oo laga fuliyay xarun al-shabaab ay ku tababari jireen ciidamadooda magaalada Jilib. waxa uuna sheegay in howlgalka lagu dilay ilaa iyo 30 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab, 4 ka midna ay ahaayeen ajaanib sida warka loo dhigay. ma jirto warka madax bannaan sheegashada taliyaha qaybta 43aad Generaal Bagmadow oo xaqiijinaya howlgalka lagu dilay tirada intaas leeg oo al-shabaab ka tirsan. hase ahaatee taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay faahfaahin ka bixiyay howlgallada iyo weerarada duqeymo ee ay ka fulinayaan Soomaaliya, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo al-shabaab iyo Daacish.